كلن كان او اي سو قبان قابيين مدحدا مامولك ابوين ستيت اوف سوماليا اينا كسو قيب غالين وحقرد اي اوضيال كسو جيدا ديگان ادو قبل كهيران ايا او جيدا دي سوحايا هايت سدي لبادن قبل اي دارسك اه اي شبايلها دحا اي هيران اي اسميسان لهايين اسكاشي حوغن اي ودا شقين جوكتا اه سي لو سما تبحيو دادك كو ابترسد ديگان اداس اي وليبا ديگان ادو كلا اي دارسك اي كو حيران مستقبل كان اللو مدين لها لبادن قبل اي هيران اي شبايلها دحا si loo waafajiyo ahdi qarameedka kaasoo dhigaya laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed kulankan ayaa sidoo kale waxa maamulka abween state of somalia uu warbixin kaga siinayay taageerayaashiisa waxyaabaha uu qabsomay tan iyo intii uu dhisnaa iyo hadafka loo aasaasay maamulkan madaxweynaha abween state of somalia abdullahi abdi maxamed iyo madaxweyne ku xigeenkiisa ahna ra'iisul wasaaraha maamulkan sultan cismaan xaaji ibraahim oo dhawaan labaduba ka yimid dalka UK iyo qaar ka mid ah waxgaradkii reer hiiraan ee ka qayb galay kulankan ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankooda abween state waxaa la yiraahdaa dadka deegaanka jowhar dhammaantood degan waxaa degan dadka deegaanka gaaraya ugu yaraan 38 famil oo kala duwan oo qabaail oo noocyo kala duwan ah dadkaasi ayaa ka tashaday dadkaas ayaa go'aansaday dadkaas ayaa isla gartay in waddanka maadaama uu ku jiro isbeddel inay sameystaan maamul abween state waxay ka dhisan tahay oo ay ka aasaasan tahay oo ay ka jirtaa oo dadkeedu degan yihiin deegaanka gobolka shabeellada dhexe ee magaalada madaxda jowhar waa la socotay waddanka isbeddel uu ku socdaa isbeddelkaas inaan la jaan qaadnana waa laga maarmaan waxaan kaloo maamulkaas keliya maan markaan dhisnay waxaan xiriir la sameynay gobollada diriskana la ah special gobolka hiiraan waxaa noo socda wada hadallo qoto dheer leh oo aan rajaynayna in amerika ka soo baxaan macnaha ma ahan maamul kaliis istaagi kara ma jira ilaa uu helo gobolka diriskiisa ah waxaan caawa u fadhinaa inaan idin sheegno abween state waxaa lagu aasaasay magaalada london xaafadda lushim waxayna soo gaartay caawo nairobi inaan kaga hadalno walaalaheenna iyo culimaa udiinkeenna iyo intana jecel iyo intaanu jecelnahaba inaanu u sheegno isteedyada qaar badan baa la sameeyaa meelna aynan ku salaysnayn laakiin isteedkan iyo isteedyada lamidka ah ee iswalaashanahayo waa dad sharciyaysan salaysanna waxaanu rabnaa qof kasta inuu ogaado isteedkan inuusan ku dhisnayn dulmi ee aanan doonayno dadkeenna soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caruurti soomaaliyeed agoonti soomaaliyeed cilmi la'aanta hayso dugsiya la'aanta hayso isbitaal la'aanta hayso inaynu wax u qabanno abween state of somali aada baan ugu faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa waxaana ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii maslaxadda ummadda soomaaliyeed waayo hiiraan iyo jowhar labadoo waxay ku yaallaan calooshii soomaaliya shentraalkii ku yaallaan inay noqdaan kuwii isku soo duma waxaan leenahay war soomaali baanba kala maarmin handana reer hiiraan adinkuna waa tihiin annaguna reer jowhar baan nahay mana kala maaranno midnimadu waa noortaa laa keligiin idinku hadlayn mayno annagana nagu hadlayn maysaan labadan gobolna waa la midayn insha allaahu waqtiyada soo socdana maamul u midaysan baan ku dhawaaqi doonaa haddii ilaah yidhaahdo war saas ma noo taano suldaankii ah reer hiiraan iyo kii jowhar laftigeeda saas inaan ku ballanno oo midnima wax qaban karta soomaalida kale iyo dadka kalena aanba adigoobno saas ma noo taha maamulkan abween state ayaa looga dhawaaqay shantii bishii lixaad ee sanadkan dalka UK waxaana magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe waxaanu ka mid yahay maamulo dhowr ah oo ka dhisan koonfurta dalka soomaaliya xamdi maxamed kadiye universal tv nairobi